بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم وحان هل كان أن كسر جيدنا يا أنا جوا مواطن صومالي مجا عيقنا وحل إيراها إساق عبد الله غنجوبو كنا دشي لدرس سالو لي وحان هل كان كجيدنا ينا دقال بمويل كسعود dagaalka mooyalka socdo maxaa soo dadajiyay Soomaalida in hadda la suuqayo la keenay in Soomaali la suuqo sidii hadda raisul wasaarihi u qabsaday dulka nabad buu ahaa raisul wasaare ka hor dulka nabad buu ahaa maadaama oromadu ay baaragtay ay mucaarad yihiin oo ay duurka ku maqan yihiin oo ciidamadooda ay badi ay duurka ku maqan yihiin hadda raisul wasaarahan dambe markuu qabsaday maxaa dagaalka soo dadajiyay إن دول بلارسي لقلو إن سياسات لقلو دل كيو نبدا إن هاد قلقل لقليو ومديو إن تاسو سنوة الدقن وحا هاد قلي محاي تاهي ودول بلارسي وحان إلهي مقع عيسان كدارنا يا وحان أمد الصوماليات هور تيدنا لقو دارنا يا وحان الدوينة هور تيسان لقو دارنا يا وحان إن مقع إلهي أن كدارنا يا إن أيسان أول صومالي كل الكشنات ميل كل الكشنات ونبا ميلة بدن عنو دافاجر وحان جيدا يا إن قلقلة تعي كي مادة عقا إسكابة دافي حتى أرومادو إسكابة دافي مع الأروم إسكابة دافي دتك لا حتى أي صوكا شغان حارم بيكتا هاي حتى دولة أي توبي أي فيرسل إيسا ومد الصومالية دو للاينا يا ومد الصومالية دو أرومادو قماد إيسا أي فيرسل إيسا maxaa soo dadajiyay dagaalka maanta mooyale maxaa soo dadajiyay Soomaali maanta maxaa dagaalka ku soo dadajiyay kulanka sanad in weer intii hore oo abiye hebel abiye ma la dhaha magacii soo tani ka magacisa ma ka saaye abiye hebel abiye ma la dhaha maxaa soo dadajiyay hebel abiye intuu qabsaday maxaa soo dadajiyay intii hore dhan dagaal ma jiri jirin ma in abiye wuxuu hadda Soomaali inuu marka dalka ka qabsado ma loo doortay mise waxa loo doortay waa madaxweynaha waa raisul wasaaraha Itoobiya ma loo doortay mise baabi'inta shacabka Soomaalida ee kulanka sanad baa loo doortay taasna waxay la jirtaa maamulka hadda talada hayaa la jirtaa had iyo macal isagaba mid kale ma idin la tahada dhulka Soomaalida kulanka sanad mooyaal intii la qabsado looga qax oromo oo iyaduna degto calan ka taagta habarteeda ay ka tahay waxa seesan ku riyoonin dadkan iyo seesan ka dhamaanin ummada dhamaanaysa waa ummad la qaldan waay oo madaxooda la qaldan waay oo waxba aan faahfaahsanayn geed salweyn haddaad sakiin aad ku daydo sakiin geed salweyn maba goysaba xaaraan ibaqti ay ka tahay geed weyn intaad qaadi sakiin maanta dhan ku rug xaaraan ibaqti ay ka tahay ma ku duulisaa gan geedtu hagaatin makiinaanatin in muraadadtu si xaaraan baqti oromoy waa iga dardaaran dhibaatan inta isku keentaan dowladda Itoobiya dhibaato u keenina midna waxaan leeyahay dowladda Itoobiya dad waaweyn baa tihiin oo ummad intaasoo sano oo Itoobiya waa dad qadiima waay ma dad maanta laba shacab baa isdagaalaya labada shacab ninka gardar waa la arkaa oo mucaarad dabada ku wata waa la arkaya oo enag baa niman dabada ku wataan oo lagu dhameynaya ummadda Soomaaliyeed ee maaragta kulanka sanad way ku fiirsanayaan dadkii baraka lagu sameynaa waa lagu fiirsanayaa dal ballaarsi alla wada waa lagu fiirsanayaa weliba federaalku wuxuu ka imaanayaa dhinaca oromada oo dhinaceena federaal maba jirin waxa jira waa ummadda ee Soomaaliyeed oo maaragtay ciidan haddii ahayn shacab haddii ahayn dhibaato ma ka socdo dhinaca federaalka ka imaanaya maxaa dhibaato ka keena waa yaabna inuu dhibaatada ka joogsataan rabay dhinaca federaalka ka imaanaya federaalku ma mid oo ummadda u dhaxeeya mise mid qabiil u dhaxeeya waay waan la yaabnaa annaga laftirkeena federaal waa asaasi karnaa hadda dowladda Itoobiya ka xishoonayna ma ogi dowladda Itoobiya ka xishoonayna ma ogi federaal qatara oo commandos hadda waan sameyn karnaa annaga laakiin dowlad laguma kordhisa annaga ummad maanta ummadda Soomaaliyeed maanta waa ummad kulanka sanad ku hoos nool baanahay annaga haddii maanta laga dhigo dad ciyaar ciyaara oo la fiirsado laba ciyaaloo isdagaalaysa camal annagii oromo annaga dowlad baan bunahayba haddii si la fiiriyo islaanin maan dheernahay aqoon baan dheernahay wax wali baan dheernahay islaanimada laftirkeeda ciyaar maaha ani qof muslim haddaan ahay iyo nin kristaana isku maba nihinba run ilaahay haddii loo baahay islaanimadayda ka qaalsan nin saas u qaaliya nin xun oromaa hadda dimaantu leeya
ceelka shalay biyan ka abaan baa garahay guriga meeshaad ku dhasataan rabaa wax ku dhisaa waxaasu dowladda Itoobiya hadday fiirsanaysa haddii dowladda Itoobiya ay jaahil tahay jaahilnimada ka baxdaan leh ha u gudubto wanaagga mujtamaca midda kale ummaddii shalay la yiri la sii daayay kun iyo shan boqol meel la yiri ka badan baa xirxiran dhibaato maanta ummadda ku habsatay baa laga xirxiray kuwii sheegana xuquuqda bilowaadinka oo xuquuqda bilowaadinka le oromo waa la laayay oromo waa la baabiyay oromo saana la yeelay oo raadiyaha dibadda kuwa oo mucaaradka macal dibadda iyo macal dalka ka qaylinaya oromo waa la sii daayay dhibaatada ay wadiyaa ka mas-uuli hadda adigu london baa fadlaa ummadda kalilka sanaad baa la dhamaynaa waa lagu soo duulay shalayna adaa laheed oromaa la dhamaynaa oromaad anigu uguma tegin adisaaba dilla uguma tegin arbaamij uguma tegin haddii alle ku ron yahay ugumad areer uguma tegin waajal uguma tegin ninkii maanta imaada mooyaal gudeed igala dagaalamaa maxaad ogaa le weys xuquuqda bilowaadinka hadii maxaa la yidhaahdo hadal human right baa la dhahaa human right human right watch adigu london fadhiday ma oromaa kii ayaa dhaweyd hadlay oo le human right watch haddaanu nahay ummadda oromada waa dhammaatay waa la hasuuqay ha la sii daaya kuwii dhahaya hadda maa dhahdaan ummadda soomaaliyeed waa dhammaatay waa baaba'day waa lagu soo duulay aniga goormaan dillaa tagay arbaamij goormaan tagay areero waajal goormaan tagay yaaballo goormaan tagay waa yaabi tacjabe shashamani goormaan tagay dhulka oromada leed asha waa goormaan tagay dhulka aruusi goormaan tag aniga dhulka oromada ashawa kuwii oo kufaarka gaalada ugu xunxun degan goormaan tag aniga maxaa keenay in mooyaal markii laygu soo duulay dowladda Itoobiya ay fiirsanaysa nin ka soo tegay arbaaminji baa ii imaaday ani nin ka soo tegay dilla ayaa ka dagaalamaya mooyaale ciidamada militariga waa taagan yihiin waa u jeedaan waxay dhacay waa u jeedaan nin ka soo tegay areero ka kora imaanaya ani areero maan tagay meeshay daanba ku fakalla soomaa haddana saas ay tahay dadkaas soo dhexgali dadka koofi gaduud baa lagu leeyay koofi gaduud maaha koofida dhiig bay wadataa miya macnaheedi ummadda soomaaliyeed wax lagu baabi'inaya soomaa haddii dhibaatada la wada dowladda Itoobiya ay wax ka qaban weyso ilaahay baan ku dhaartay tan ka daran baa la arki doonaa tan ka daran midda kale Itoobiya waddayba isku furtaa ayadu war ma haysa wadda isku furtay waxay waddada isku furtay maxay tahay dagaal maanta adduunku mamnuuc waayaba dagaal meel kasto in waa waaqi qabo lagu qaboojiyay hebel abiye markuu koraa hadda dagaal aa bilaabanaya weligay ma maqlin horoma laga harsan waay oromadii waagi hore waan ka harsanayn nabadan isla degreed maxaad soo kiciy intaa dabeed dowladdaaraa la doon dhul ballaasiyaa la wadaa waxaan dowladda Itoobiya u sheegayaa haddii oromo iimaanka ku weyda dhulkeeda anaa qaadana ogaanteeda lahaada intaas wabillaahi towfiiq anoo soomaaliya anoo muwaadan soomaaliya diintaydaan kaashanaya ayagana kaatoliga ha kaashtaan meelaan isgeynayna marka dowladda Itoobiya nagu fiirsata hadday soo dhexgali weyso.